dayashay mudan tahay koonfur galbeed. Koonfur galbeed waa meesha ay Soomaali ku higsanaysa ee leedku uga baxayo. Tani waa garoonka diyaaradaha Baydhabo. Soo dhaweyntu ma ahan wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ama beesha caalamka. Baydhabo waxay noqotay magaalo ay ku soo dhiiradeen inay imaadaan wafdi ka socda walaalaha Jabuuti oo uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Maxamed Cali Xaamuud. Shacabka koonfur galbeed oo lagu bartay dowlad jacaylka iyo soo dhaweynta martida ayaa muujiyey jacaylka iyo walaalnimada ay u qabaan walaalahooda Jabuuti. Madaxweynkani waa Farxaan Muuse Farxaan Xidig. Ma ahan markii u horreysay ee Baydhabo yimaada. Imaatankiisa safarkan waxa uu qayb ka ahaa wafdigii uu hogaaminayay guddoomiyaha baarlamaanka jamhuuriyadda Jabuuti. Horumarka ka socda gobollada koonfur galbeed maxaase uu ka yiri maxaasena ugu baaqay dowlad goboleedyada kale ee ka jira dalka. Marka qofku kolku dadku soo doortaan mas-uuliyaddiisa iyo farxaddiisa iyo dadku ay wada shaqaynayaan. Marka waxa weyn ku dayashay mudan tahay koonfur galbeed. Koonfur galbeed waa meesha ay Soomaali ku higsanaysa ee leedku uga baxayo. Soomaa ha lagu taageero, ha la garab joogsado dowladda qaranka. Waxaan u sheegayaa dowlad goboleedyada inay maaragtay dhug u yeeshaan koonfur galbeed inay tahay layrka noo baxaya ee Soomaali ee soo noqonaya. Baydhabo markaad maqasho waxaad dareentaa nimcada eebbe ku maanaystay oona loogu magac daray Baydhabo Janay. Kuwani waa xubno ka tirsan baarlamaanka jamhuuriyadda Jabuuti oo isugu jira aqalka sare iyo aqalka hoose, waxayna dalxiis ku tageen qaybo ka mid ah beeraha ku yaala Baydhabo. Waxay muujiyeen higsiga iyo hoggaanka koonfur galbeed halka uu higsanayo, waxayna tusaale uga dhigeen dowlad goboleedyada kale inay ku daydaan koonfur galbeed oo ah dowladaha dowlad goboleedyada ugu horumaraya haatan. Magacaygu waa Cali Muuse Xasan, waxaan ku jiraa delegationka maaragtay wafdiga Jabuuti la socda. Xildhibaan baan ka ahaa, maaragtay xildhibaan horaan ahaa, iminkana la taliyaha siyaasadeed ee spiikarka ayaan ahay. Mabsuud nagooda yahay ilaa xalay. Saakana waxaan u kacnay inaan soo booqano beeraha Baydhabo beerooyin ka mid a amba maaragtay gobolka. Beer baan joognaa, halkan lagu soo dhaweeyey, quruxda beertana waan arkaynaa. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, dacaana geel baan ku cabnay, khudrad baan ku cunnay, harkaan hoos fadhinaa. Waxa weeyaan nicmadahaas ilaahay uu siiyey Soomaali se u dhan tahay iyo dhulka quruxdiisa iyo jawiga markaa aragtid waxaad leedahay jannadii adduunka joogtaa. Soomaalina wax kama maqano, nabad baa ka maqan. Waxaan u rajaynaynaa Soomaali ilaahay inuu nabad u keeno. Anigu magacaygu waa Xildhibaan Cabdow Ciise Bulaale, xisbiga mucaaridka dowladda Jabuuti, baarlamaanka Jabuuti, madaxweyne Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaali Maxamed Mursal oo fursadda aad iyo aad noo siiyey inaan daawanno in Baydhabo nabadi ka jirto, in dowlad adag ka jirto, in ay ummaddii rajadiyan mustaqbalku soo socoto, in maalinka maanta ay sidii shalay maanta xoog boqolkiiba boqol dhaanto. Magaalada dacalkayga waan soo daawannay, wax walba waan soo aragnay. Waxaan rajaynaynaa sidaan markii horeba cartay ilaa maanta aan u daba joogno Soomaalidu, inay Soomaalidu mida la arko, Soomaalidu quwaddeedii soo socota la arko, Soomaalidu nabaddeedii iyo dowladnimadeedii hesha la aragno. Kimal dameete kimal aki ammanemihi Baydhabo magaalada kadhagara yuna habeeni koonfur galbeed madaxweyne aabbahyan Cabdulcasiis kee Soomaaliya federaal presidaan ahyan numu lelli kadhagara yuna habte bir xaflad rixeeni asaaku awadayaal subscribe saara channelkan haddii aad ku cusub tahay, sheer garay, like-tana ha ka iloobin. Sidoo kale haddii aad aragtay qabto hawshii noogu reeb, waad mahadsantihiin.